marka su-aashan oo taalla waxay tahay waddankii oo burburay ayaa hadda qoortana loo saaray, sideen u gaarsiin karaa mise aan u gaarsiin karaa inta iskugu tagno? Midda kale waxaan rabaa marka su-aashaas inaan adinkiina dhaafo waqti iga dhacaya, qof kasta hal su-aal igala tago, waddankaaga maxaad u qaban kartaa? Waad mahadsantihiin.